Somalidu halkay taalo halista ay kala laado harbiya oo kasii tuura hela hela oo xilweyn qaata habeenkiina dherer mooda. Somalidu halkay taalo halista ay kala laado harbiya oo kasii tuura hela hela oo xilweyn qaata habeenkiina dherer mooda. Somalidu halkay taalo halista ay kala laado harbiya oo kasii tuura hela hela oo xilweyn qaata habeenkiina dherer mooda. Hawl bay rabtaa kow ah hayim bay rabtaa aambubin hal nin bay rabtaa madaxa hal nin bay rabtaa madaxa. بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وعول آذن أحمد وحشرعي ليقو قرن نور آذن أحمد وحان هل كان كفر حسن هاي مانتا ومدى ماشا اسكوكو إماطي باشا وقاذين ورنتي آدي آذن كفر حسن هاي سيدا يوسو غيب قلن يتاقير دي هل كان نغسيين أنيقا وحانو تاقنا هاي كرسيقا سانيتوريولكا وجير كاونتي كرسيقا سو ميل والبا ودافها وجيرو دن عد وغاد عدونه marka walaalayaal aad iyo aad baan u faraxsanahay aad iyo aadna in kugu mahadcelinaya Ilaahay bayna mahadda koobaad u sugan tahay oo fursadan qaaliga maanta halkan nagu kulan siiyay aniga waxaan ku taaganahay kursigaas waxaan u taaganahay senatka waxaan ku taaganahay xisbiga ANC Amani National Congress Amani National Congress wuxuu ka tirsan yahay dalada la yiraahdo Kenya Kwanza daladaasna waxaa madaxweynaha musharax u ah William Samoei Ruto William Samoei Ruto magaden magaden ebu nisikia makofi ya William Samoei Ruto ebu nisikia makofi ya William Samoei Ruto ebu nisikia William Samoei Ruto. Yes adi yad ba umasantin waxaan u raacnay William Samoei Ruto inuu yahay marka koobaad nin xogaa kariskiisa wato rebadiya waagi horumarku ninka baxo ninka kariskiisa wato la sokor baan wataaye allii soo buriyay qareerka yaa loo kariya soomaa midda waa kow midda labaad ninka inuu yahay nin reeguura xoola dhaqataa inay yihiin sidaa inoo kale loo dhaqdaan iyo ari bay dhaqdaan marka waxaan ogsoonahay wiil geesi inuu yahay waxaan ogsoonahay Kenya meesha ay maanta ku jirta ninka ka bixin lahaa inuu yahay marka sidaa awgeed aad iyo aad baa u mahadsantiin la qaadan marka umada reer Wajeer County iyadana waxaan ka codsanayaa inay walaalayaal beelaha kale ii dhimanna waan la shiri doonaa haddii Ilaahay yiraahdo waxaan ka codsanayaa inaad idinkana aad garab iigu noqotaan sidaan beelaha umada reer ma garanaysaa Wajeer County baahiyo ma garanaysaa boqorba aan kuura uga raadsan lahayn insha Allahu biidnillaahi kariim haana salkay ka tolontaa idinka maartay maanta meeshan munaasabadan maartay Ilaahay baa yaa maartay suurtageliyay idinka suurtageliyay aadna u mahadsantiin. Waxaan kaloo sheegayaa waxaan ka tirsanahay line-up-kaasna waxaan ka dhisanahay ninka la yiraahdo Ugaas Sheekh Maxamed oo governor noo ah iyo ma garanaysaa woman rep iyo ma garanaysaa deputy governor anigana senator baan ka ahay line-up-ka Kenya Kwanza khaasatan ANC line-up inaad nala soo dhistaan aan in ka codsanaynaa biidnillaahi kariim wabillaahi tawfiiq.